xafladan aan ku sharfino komishanka baxaya oonu abaalmari ku siinayno waa mahadsantihiin idinkasta kasoo cunutay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu rusaynagu maanta waxa weeye inaan u mahadmaqno ilaahay subxaanahu watacaala nimcadu ilaahayna siiyey oo amni ah oo maanta adduunka caalam islaam kuba yar waxa weeye inaan shukrigeeda badinna waxaa la yidhahda soomaali waxaa jirahaa nabad iyo caano caaninoo inugu dalay ilaahayo meel tuulo aan caani leeta hor joogin ma jirto maanta dhulkeen waa barwaaqo marka horta waa inaan xamdiga badinaa ilaahay subxaana wa tacaala haddaan reer soomaali ahnahay waxa weeye xafladan iyo shahaadahan bixinayno sababahan u siinay komishankan waqtigoo dhammaaday iyo xilkay soo qabteen waxaa ka sheekeeyay qolaygii iga horreysay horta si marsa uu sheegay beder komishanku waxa weeye waa adduunka kale waxaa soo dooro badanaa madaxweynaha soo doora laakiin waa laga iscreengareeyaa muddana looma qabto waa institutionalize gareeya innaga komishan ka horreeyey waxaa wareegtada soo saaray shacigan ku socona waxaa soo saaray maxamed xaaji farax igaal ilaah u naxariistee oo ah aasaasihii jamhuuriyadda soomaaliya waqtiga labaad maanta waxaynu ku socono distoor ha ahaato institution building ha ahaato baasaboor ha ahaato waxa weeye madaxweynihi inoo sameeye ilaahay naxariistaa siiye haddaanu inoo imanna intaasa ma samaysan karnay barga lix urur baan ahayn lixda urur markaan ahayn waxaa la yidhi ururada waxaa la siinayaa laba xubnood ururada markaa ma hana qaadin annaga u horeynay oo markaa hana qaadna samaysnay labadiiba annaga soo magacaawnay midna waxaan ka macaawnay dumar baan ka dhignay shukri baan ka dhignay midna waxaan ka macaanay reer awood baan ka dhignay maxamed yuusuf sidaasaanay ay aanu u balance kareen caadamina wuxuu noqday guddoomiyaha waxay qabteen doorashadii horreysay qabteen oo ahaatii ururada bay qabteen tii madaxweynayaashana way qabteen 2003 markay kugaasi baxeen riyaada madaxweyne noqday lodkii labaad baa la soo magacaabo markii lodkii la soo magacaabay ayaa horta ay tahay bahashan balanceka la balance garaynayo madaxweynuhu mar kastaba wuxuu ugu dambeeyaa inuu laba arrimood eego waa inuu eegaa madaxweynuhu marka u horeysa uu ku ilaaliya sharciga lagu soo dooranaya xeerka lagu ilaalinaya inuu ku ilaaliyo asxaabta u ka ilaaliyo inay jebiyaan iyo inuu balanceka ummadda inay inclusive tahay u ka eego waxaa laga rabaa commission kastaba ma aha yaa soo magacaabay waxay ku xidhantahay qofka iimaankiisa iyo damiirkiisa ay ku xidhan tahay inuu noqdo qof dhexdhexaadoo xilkaa loo dhiibay ee qana ilaaliyo waxaan xasuustaa lodkaa dambe markii lasoo magacaabay waxaa lasoo madaxweyne riyaad wuxuu soo magacaabay ninka la yidhahda jaamac suulen muuse bixay wuxuu igu yidhi raisalow madaxweyne muuse markaa waxaa u dani ninkaa uu soo magacaabay riyaale hooyadii waa reer boorama buu igu yidhi wuxuu ka sheegay saada dhalashada waxaan da soo aabihiiba idinka maaha baan ku yidhi isku joog baan ku yidhi maanta muuse maanta aanu ka maslaxayno madaxweynaha ka maslaxayno in yaraaco kilibkuu dambeeyey wadani caayi iyo beel caayi abtirsimadu eegi jiray marka waxa weeye laba sanadood maanta waxaynu ku jirnaa commission aanu leenahay waana isla garanno khasaarihii commissionkaas wanaagsan oon jeclahay inay wax qalada aan sameynin
anaga ugu biirsiintay jireeno handala deeyo kuma nashkato waxaan ognahay halkay balaadu ka dhacday waxaan ognahay inay xaqooda yihiin meelaha waa maqaanaayo halka la isku isfalgu qaldo waa maqaana waa professionals nima kan soo sheegay inaan tanba waxaan hadda jecel waliba inay dalka aanay saakiga tagin ay shaqeeyaan oo inay qaarna aan u sharaxno baarlamaanka loo sharaxo qaarna dowladda hoose oona khibradooda inagala tegin aan jecelahay insha allahu tacaala oy dalka ugu adeegaan waxa maanta dalkeena haya waa aqoon darro haddaynu dadka caynkaasi professionalska experienceka aynu xilka u dhiib lahayn wadankan uu socon lahaa marka waxaan ka codsanayaa inay iyaguna ay iga aqbalaan oo ay naga buuxiyaan baahida maanta u baahannahay baarlamaan wanaagsan inaan dhexaysno iyo local council fiican inaan helno ayaan ka rabaasanaya walaalayaal horta mid baan ku bishaarayaa wadahadaladii commissionka ku saabsaneed muran ka taagan aanu aniguna ka odayeyninay iyo madaxweyne ku-xigeenkii hore yaashii hore may dhammaanin madaxweynuna ergadii maa diidin waxaan ku wareejinay dee nima dadkii wadankeena asadka ugu badnaa lahaa ee baamijariga ah iyo culamadiintii baan ku wareejinay waxaan jecelnaa insha allahu tacaala anoo ku rajo weyn aan rajo weyn ka qabin madaxweyne muuse inuu wax yeeli doono inuu hadda dowrkan insha allahu tacaala wax yeeli doono maanta waxaa idiin sheegayaa commissionka iyo madaxweynaha biixi kursigiisu way isku xidhan yihiin hadday doorasha dhici weydo waxaan ka tashanaynaa talaa la gaadhayaa hoggaanka laga gaadhaya shacabka reer somaliland laana waxa weeye maanta dalkeenu dowlad ka shaqaynaysa ma jirto waa stagnet wasaarad qolo shaqaynaysa ma jirto waxaa dalkii lagu ka dhigay madaxweyne muuse dukaan uu lahaa oo xaqdaro kaga maqnaa 26 sanadood uu soo ceshiray uu leeyahay anaale taasuu ka dhigay taasna wax suurto gelisa oo shacabka reer somaliland yeeliya maha marka waxaan leenahay insha allahu tacala ilah waxaan ka baraynaa inuu ilaahay aqalka siiyo uu danta dalka eego maanta dalkee niyaddii ummaddu niyad buu ku nooshahay niyad jab baa ku dhacay dalkeeni niyad jab baa ku dhacay waa 8 hoblina sameynu karnay ummaddu way kala tagtay labadii waxaan ku faani jirnay doorasho iyo nabadgelyahe nabadgelya khalkhal bay ku jirtaa way iga arkay jabhadaa samaysmay doorashana hadalkeedaba iyo haabkeedaba madaxweyne muuse maskaxiisa kuma jirto wadanka maanta institution qudoo shaqaynaya ma jirto baarlamaan ma shaqaynayo oo ogtihiin guurti ma jirto oo dhaxalbeed gashay dowlada hoose ma jirto oo aragtaa wadagaa magaalanaysa u muuqatihiin cashuur baanu bixinaa waxay naga soo noqdaa ma jiro madaxweynihii wuu hagaaji lahaa in lahan reforma sameeyo waa mujaahid dow xabado baa ku dhacay intaasu wuxuu experience leeyahay waxaa tala kaga soo hadhay madax adeeg tawakala oo aan ku jirta oo madaxa ayaa ma jirto intaa 2 sanadood baanu haddaan beriyey madaxaan ka dhukaday doorasha inoo socoto aabahay kama dhukan waa iga dhamaata aniga inaan nin qayrtay ah oo aan ixtiraamnay madaxweyne ka dhignay indoors garaynay la shaqaynay intaa in ka badan baryaa ma ka baryaan shacabka reer somaliland ma baryayo ishiga waxaan ka codsanayaa waxaan ka shaqeeyaa dalka waa la wada leeyahay mustaqbalka weeye 77 dhalinyara weeye dadkeenu inaynu one voice atiraahaan no ma ogolaanino doorasho la-aan ma ogolaanina dictatorship dalkan kuma socon qofka doonaan xidhayaa sharciga waxaan jecelay baa sharciga waxaana doonayna sharci maaha laaqbali maayo waxaan leenahay
walaal dalkan hadii aan hadli weyno caqabiil iska deen weyno dalku naga burburaya meel loo ciirsaa ma jirto safaxale saleemaan gudoomiye saleemaan waxaan kaa codsanayaa maanta ninkaa daweyne ma jirto bulshadeenu xilka haya waxaan kaa codsanayaa in timeline kale soo sameeya aan dhaafin timeline kale soo dhaafin ayaan kaa codsanayaa arrintan commissionkana waxaan leenahay commissionka anagu uma diidanin shaksi ahaan uma diidanin qofka uma diidana qabiil ahaan dhalashoo dadku waa family reer somaliland waa family maha reer maaha somaliland waa family ilaahay mahadi wey meel wada degan isku dhaqana abtiyo isku ah waa xisba isku ah waxaan diidanaa un sharciga in la jabiyo sharcigii fawsi celiyey ee uu ku celiyey madaxweyne muuse kaa unbaleena abalay gale wax kaloon ka rabna ma jirto intaasoo qof wanaagsan baa jira haddaa beel la doonayo oo beelaha ka soo jeeda oo khibrad leh oo siyaasad gelin baa jira anigu inaankan soo magacoonay xusbigeeda ma ahayn beeshu sida xusbigiisa ma ahayn xusbiga ma ahayn waxaan ku dalbanay akhlaaqdiisa cilmigiisa iyo integritiisa markaa qof la geeniya meel reer miyiga wuxuu jiraa wariya geedkii noo tegaya waxaan nahay wariya commissionkii noo tegaya saasaan huseenaya oo wax qaban kariya oo hagaajin kariya markaa waxa weeye arrintu way soo dhaaftay marka waxay saysta wadan iyo kulmi maanta waxay saysta muuse iyo somaliland ee taagantii ninta idin sheegay ninta idin sheegay hadee muuse yaa inaga adkaan hal qof iyo dalka xoog wey dalka ayaa la badbaadinaya dalka la badbaadiya waa la sharfay waa la sharfay waa loo hiiliyey toraayabibigii laba gabdood baa tartamiyey beeshiisa baa adkaatay waa nagu ducaynay ee waxaa xoleenahay dee waxayaan dalka dhaqaashaan doonaynay inaad cifra un ku meeraysatid rawa ka afaati waa lagaa footeeyey in banaankaasu iska jooga inaad la ficiltantiin daada khayr loo maaha nin baan la ficiltaa waana aad eegtaa dalkeena meel kasta waa inaga soo galay waxaan halkay ku dhamaynayaa commissionkeena waa commission fiican anaga way ka baqeen inaad na siiyaan berigii shahaadada laakiin anagu kamaanu baqeen inaan shahaada siina waanu ku dhacnay anagu markaa waad mahadsantihiin asad fiican bay ka tegayaan insha allahu tacaala qolada soo socotana waa la shaqayn doontaan insha allahu tacaala waxaanu jecelnaa inay noqotaan allah talayaal u noqotaan inta ay doorasho naga dhacayso doorasho waynu dhaha adkaynu dhaha doorasho taasaa weyaan ku soconaynaa dad wanaagsan baanu urursanaynaa iscreen baanu samaynaynaa qofkii la doonayo inuu noqdo magaalasa xildhibaan ama local waxaan leenahay beeshu saddex qofa soo saarto qof baanu ka dooranaynaa waxaanu samaynaynaa iyadana insha allahu tacaala committee sare oo ah screening committee oo national ah oo adhalkooda taasan way naga sii eegeysaa markaa anaga beer u kala baxno iyagaan u dirinaa iyaga haddana screen garaynaya ucidi labada cisho komiyo afartaa cisho ayay odhanayaa dad aqoon leh oo iimaan leh yaan insha allahu tacaala doonayna si ay u noqoto check and balance kii loo sameeye u sheegay dastuurkeenu siduu usoo baxo oynu ka baxno wax kasta madaxweynaha ah waa laga baxaya insha allahu tacaala waana mahadsantihiin mustaqbal fiican baynu rabeen insha allahu tacaala.